deegaankiisa caasimadda Soomaaliland waxaa maanta lagu caleemasaaray caaqil Nagiib Maxamed Diiriye Qorboshe oo ka mid noqon doona caaqilada Soomaaliland. Waxaa munaasabadaasi caaqilka lagu caleemasaaray ka soo qayb galay suudaanka guud ee beesha makaahil ee caaqilkaasi maanta caleemasaaraysa, iyo sidoo kale ugaasiyo caaqilo dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay caaqiladii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo haween oo caaqilkaasi cusub ee maanta la caleemasaarayay hambalyeeyey, uguna diciyey inuu Ilaahay xilkaasi ku astro. Suldaanka maanta aynu caleemasaarayno waxaanu u soo dooranay beesha Gaashaanbuureed inuu ragga hogaaminaya ahaado. Waxaan ka rajaynayaa inuu beeraha isu keeno dowladda iyo shacabka la xiriiriyo, oo ninka dhaqan ninka caadankii wuxuu waa nuun. Taariikh ahaan anuu ka sheekaynayo aad isuma dhaqaano magaca iyo cidduu yahay baa garanaya, laakiin waxaa ka sheekeeyay ID wixii lagu xuseeyay waxa weeye dhaqanka iyo siyaasadda labadaba nin wadi kara weeye taariikhdiisii haddaan horaystay. Annaga waxaa lagu soo kordhay aqoon baa lagu soo kordhay, aqoontaasoo adin idil baxa oo hay-adaha hogaamiya oo haddii aad laba kuuroon yahay dheergarada oo mutacalil ah cuqaasha dee madow baanu ahaynoo geedku bayka ka tali jirtay cuqaan wasiirada balaabiina wasiirada hor noqon doonaa sidaa ka filaayo. Inkastaba aan noqday adigu wuxuu yidhi ofiska meesha gaayo horeeyo kii ilaahay dartii kuwalba wuxuu u qaada noqo. Geesta kale ugaasi ka soo qayb galay munaasabadaasi caaqilka lagu caleemasaarayay, oo iyagu u hambalyo iyo dardaaran iyo ducaba u diray caaqilkaasi cusub. Hayay naa noqon sidii ogaadeen ama sidii kuwii naga horreeyay inuu xilloo hayo aynaa geedka u fadhiisanine waxaynu tanayn unaa ku tar dusha aan ka ilaalin. Caaqilka mid baan ku dardaarmayaa oo hadlay caaqil mar haddaad dhaqankii soo gashay waxaa sharafta iyo karaamada dhaqanku ay tahay inaanad siyaasad shaqo ku yeelan. Suldaanka guud ee beeshaasi ayaa hadallo dardaaran iyo ducaa u diray caaqilka cusub, halkaasina ku caleemasaaray caaqilkaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida ay sharafteen, Allah idin sharfo, erey kaloo iga bannaani ma jiro oo aan ahayn iigu duceeya xilka in Ilaahay igu asturo. Waxaan filayaa deeduu yahay wey Maxamed Diiriye aan ka warinayna ee Ilaahay sidii Maxamed Diiriye ha ka dhigo. Waxaan ugu ducaynaynaa dhammaanta xilbaa hufumay halkaa tagtaba, halkaa tagtaba, adugu baa dee caaqil ah.